السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحبي السودة وهذا عشر كان عاوة هدي الله إدمو وحنوك يقدرنا باتن مهمة باتن كاس بركم حوي هاي باتن كاس وحويان مركا أد كوري هوس عنيسان أما أد موسكين أد إسكرول غرينيسان أو كورو وديسان دادكو بدنا وحي استعمالان دا قد دين عنا استعمالان سومها أسوير دوييو وحي استعمالان إن دين عن إيغا كان استعمالان وما بهنين لكن وحن دونينا فرسمتها كدوان فرسمتها أنو دونينا مركا وحيتها إيغا إن إنينو لبدا فرود إنتان برتا تاتش باعد كاسا أوسارنو أن كوري هوس وودنو سيسوير كانا كاركتان يكوان كلابا لبدا فرود بان استعمالينا كوري هوس ما نقص عنينا وكوا لبدا فرود ويان لبدا فرود باد قوة ديسا أن سوير ركا لبدا نينتوسو إيغا لبدا فرود إياد قوة ديسان وكوا لبدا فرود باد قبانيسا كوري هوس أياد قص عنيسا سيسوان كهالكا كموغدا تاي برتا تاتش باعد كاا ayaad kor inta laba furtay suraaciso bad kor iyo hoos ugu wadeysa haddii marka uu ku shaqeyn waayo ayaan inta siyaasada looga shaqeysiyo imikaaniga uu shaqeynaya kor baanu soconaya wa hadii aad haysato windows 10 hada haysato marka uma baahnid ma aragtay in mouse kaad badhamadiisa midig iyo bidix midna isticmaasho waxaan gali doonaa marka ugu soo horeysa control panelka enter baan leenahay kadibna idin soo dhaweynaya kadibna waxaan galeynaa hardware and sound ayaan galeynaa Hardware iyo sound markan soo galno waxaan ka sii tageynaa barta ay ku taalo mouse baan ka tageynaa kadib halka waxay nooga soo baxaysa button loo yaqaan touchpad hadii buttonka aadan haysanin meel kale aan idiga tusaya touchpad baa ku dhufanaysa setting ayaa sii gelisa halka markan waxa ku qoran meel ay ku taalo eeg tap to click iyo scrolling waxa ku qoran slide two fingers laba furood inaad ku wado touchpad kaaga kor iyo hoos ugu wado ka tigta soo saarnaysa haddu ka maqan yahay tigta soo saarnaysa okay ayaa leedahay okay waxa laga yaabaa ardada qaar inay waayaan markay mouse ku dhuftaan in badanka touchpad la yiraahdo aysan hayninba si loo soo geliyo marka waxaan tagi doonaa halkan aan tagi doonaa waxaan dhawaan iska soo xiraya marka waayahay waxaan tagayaa halkan start sida setting kan ku dhufanaya setting maran ku dhufto ayaan waxaan ka sii tagayaa meesha ay ku taalo halkan qaybtan soo galaya qaybtan halka waxaan ku qorayaa wax loo yaqaan touchpad saw waqti boo lumin waxaan ku qoreynaa touchpad ayaan ku qoreynaa touchpad setting waa kan marka eega touchpad setting waa kan kadib waxa sii galaysaan meesha ay ku taalo touchpad ayaa ku dhufanaysaan halkan ayaa scrolling ki tikta ماشي ما قرنا إذا هذا نيجي تسي حاجة أي حال كان كأي جسان هادي تاسك وش قيم ويدو إن أيديا كلا يعني يقول علينا يا هالمر هادي كوش قيم ويدو وحتى جيسا كنترول بانل كا وحتى كسي جلسا ماشي اللي ده هدو هاردوير عن ساوند أي كسي جلسا وحتى كسي جلسا برتة كتالو ماوس مرة كسي جشيد وحتى جيسا برتة كتالو بوينتريس ها بوينتريس هل كان سوفر إذا بدنك وحالاً كدورنا إذا ويندوز Black system eka Windows Black Large System Scheme kadibna waxaa leedahay qaabki designka se bedelaysa kadibna mouse kaaga waxa isku dayaysa inaad u socoto kor iyo hoos markaad ma aragtay tusaale ahaan ashayo badan furto oo kale tusaale ahaan casharad qoriso word whatever markaad rabtid inaad kor iyo hoos socoto uun labada furood isticmaal saa ugu ma aragtay iyagoo wada socda marna kor u kaxee marna hoos u kaxee aad iyo aad ba saaxiibayaal maaragtay ugu mahadsantihiin daawashada casharkan laakiin marka hore tijaabiya badhamada kale kana hadii ugu dambeeyo kana daa rabto inaad sidiisi ku soo ceshato waxaa ka dhiganaysaa windows black no windows default system scheme ayaa ka dhiganaysaa ka hadaan ugaan ka dhigtay kadibna waxaa leedahay okay bas marka aad ugu mahadsantahay daawashadiina mar laba saaxiibayaal waxaan rajayn doonaa asxaabta kale la soo wadaagi doontaan asalaamu calaykum